hay'adda duulista rayidka Soomaaliya oo 30 sano kadib ku guuleysatay inay la soo wareegto maamulka hawada Soomaaliya ayaa walwal ka muujisay in mar kale dib loogu la wareego maamulka hawada. Marayaha hay'adda duulista rayidka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga duulista rayidka ay wax badan ugu xiran yihiin howlaha hay'adda duulista loona baahan yahay in degdeg loo ansixiyo ka hor inta aanu aqalka baarlamaanku gelin fasaxa. Airspace Soomaaliya oo aan la soo wareegnay sharcigiisii ma haysano. Adduunka waad ogtihiin wax sharci la haysan karaa ma jiro. Khatar ayuu ugu jiraa inuu u noqdo gacanta jamhuuriyadda qaranka ka dhaxaysa. Waxaa badbaadin kara ka sare oo noola fahma si ay noola fahmeen golaha shacabka 275 xildhibaan aqlabiyad 2 qof oo keliya ayaa ka aamustay. Intii kale way ansixiyeen 5 bishan. Maanta oo aan hortiina taaganahay garoonka Muqdisho waxaa ka soo degtay khubaro caalami ah oo kambani Maraykan ah oo Soomaaliya ay kontrakt ku siisay in uu shuruucdaas dhiso. Ma dhiso shuruucdii la awoodeed hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed inay bayno taariso, inay laysan bixiso garoomada Soomaaliya inay caalami noqdaan. Guess what? Shuruudda koowaad oo nagu xiran waa inaan sharcigii hordhigno. Haddaynaan haynin sharci aan hordhigno, jidkii ku laabanayaan Soomaaliyana airspace magalayso, garoon Soomaali jaadi magalayo, laysan air traffic control Soomaaliyeed magalayo. Dhammaan intaas waa intiinaan oo maanta u istaaga inaan aqalka sare ka baajinno fasaxa sharciga hay'adda duulista rayidkeenna ay maalmarsiyaan. Maareeyaha hay'adda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka 5-tii bishan ay meel mariyeen sharciga duulista rayidka hawada, waxaana xildhibaanada golaha aqalka sare ka codsaday inay sharciga ansixiyaan maadaama uu muhiimad gaar ah u leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intiinaan waxaan abiil maanta idinka ahay inaad xooggana la saartaan aqalka sare inay fasaxooda ka laabtaan sharciga ay meel mariyaan qaranimada iyo dalka Soomaaliya ay u hulliyaan. insha allahu tacaala fursadaydii horaan u sheegay oo intaasoo garoon ayaa naga sugaysa inaan shaqaale u tababarno. Fursadaasina waxay u furan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin way muumaysaa haddii airspace-kii loo gadaal u laabto sharcigiina la waa. Dhallinyarada Soomaaliyeed u istaaga inaad sharcigaas qaybtiina ka qaadataan, dhahda media u istaaga. insha allahu tacaala Soomaaliya adduunka hadaf ayuu ku shaqeeyaa. Waddan kastaa wuxuu yiraa waddankayga fast. So Soomaaliya waa waddanka keliya aan leenahay airspace-ka. Soomaaliya waa airspace-ka keliya aan leenahay. So Soomaaliya fast. Mudane Axmed Macalin ayaa tilmaamay in hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ay hadda soo saartay 22 milyan, haddii sharciga la ansixiyana ay hay'adda soo saari doonto ku dhawaad 50 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV.